السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دم الشعب الصومالي من والبطافة الدولية عاد كجوك تان سود وادا هل كان نقل سعوتان ودفاع قرن سود وادا ولليال بكل احترام مانتا وركي هرور سود داف ان آد يا آد ايان مانتا ويا ابني لكن انا وطمس كوية تونسرا يا برا ددبا مانتا يا بن مانتا ان وحالا يسكوت داري قروي يا مقالة كسمايا هلا قدي وحالي ري هادا كور وحارق لكم ما هما هي هادا كور بو حاد علي وضي روقوي هم ورقي عرق داد كان صومالي دا ورا لها جرر وين عرق ان افريكان ايو من نعان اركين ودل دقان كاس قبل كاس ما عرقتي صومالي لان تاكون ولا اما قبل هذا وقوي ايا وحو اركي اسكرتي صوماليات ويلل صاركو انتا اللي اقي هاي او جرر اح او اما جمع ما كي ماضي اما بلدوينة كي ماضي اما جوهر كي ماضي اما halka ka yimid oo ciidamada dawladda oo saraakiil ah saas u fiiri war hede war goormo anaga siyaad anaga iyo South Africa isku kaaya daray war goormo siyaad South Africa iyo Soomaaliya isku kaaya daray saalis wadr waa maxay waxan diin markaas sardwaanima Soomaali oo Soomaalida u badan oo wabiga jinkiisa dago oo gobolada u badan loo oo dalka Soomaaliya qayb ka هذا ما انت وعي مريسا ان ان ما انت قدوميه قبل دقمده كسمايل لو مقعاب قدوميه هره قبل كنقال عمر فرويني او ادو دقرن ايسان او عبد الرحمن فرولي اديرو يهولال كيداي فروينو داي مي فضل نامكي فضلال كاها مي taasi markaa waxay cadeyn u tahay waxan 12 sano ka dagaalamayay oo aan hore in kugu sheegay oo aan dhahaynay war waxani nidaam ma ah war waxani maamul ma ah war waxani waxay dhibaato iyo in u reebaysaa dadka deegaankan degan war waxani dhulka lagu qaadan rabaa war waxani wax umada Soomaaliyeed ay dhisatay ma aha muddo ka qeylin dad waxaa igu daray inanta doobta saakayto waxaan rabaa su'aal dhowr ah inaan weydiiyo ashqaas yar oo aad ducafa u ah aad u leydato oo maxamuud sayid ka yimid oo MMS ka mid yahay oo ina indhabuur ka mid yahay oo farataa ka mid yahay oo liidato ileen waa doqoni kow iyo toban dood bay leedahay oo hal ka mid ah geedaha iskaga ilaalisa tobanna walaalkeed bay ku aragtaa waxaan rabaa inaan weydiiyo shalayto waxaad meelaha la taagnaydeen ina kulane oo weliba raas ahaan ninka la yaada farataag iyo mm in adeerkood ah oo weliba isku raas yihiin oo dal iyo degaan iyo mag iyo mowlahaba ka dhaxayso oo ahlihiin baa linka fadhin waa inii reer madowga hadda qabsaday waa warey baad ku haysteen weliba nimankan hadda imaan ninka la yidhaahdo mm eraboorka garbaharay waxa ka dhisi waayey adeerkii baa ka dhisi waayey oo cabdi guuleed la yidhaahdo awowgii ah weliba baa ka dhisi waayey oo isku raasiin awowgii ahan kuli maantana wuxuu dhex fadhiyaa magaalo galowa iyo kismaayo oo boqolaal kun oo kilomitir la isku daray buu dhex fadhiyaa maanta wuxuu hoos fadhiyaa guddoomiyihii gobolkii nugaaleyd ee garowe cumar faraweyna guddoomiyihii degmada kismaayo ka ah dhex fadhiya wuxuu dhex joogaa guddoomiyihii ururka onlf ee norway ee guddoomiyaha gobolka jubada hoosu dhex fadhiya wuxuu dhex fadhiyaa wasaro ku sheeg oo meel ay ka yimaadeen aan la aqoon wuxuu amarkiisa qaadanaya oo la shaqaynayaa maxamed warsame darwiish oo ay 2011kii markay saliibiyiinta kenyaanku soo galeen dalka ugu horreysay halka waxay la fadhiyaan marka oo halka ay la fadhiyaan waa nagula soo duulay oo waana haystaa war goormee galowa kismaayo noqotay war goormee qabri dahra kismaayo noqotay
war goormee garba kisbaayo noqotay war goormee baashu noqotay waa yaabannahay yaa ilaaha alcaalamiina yaa mujiiba dacwaati war waxaanan arkayna nala arkay ilaahay baan idinku dhaariyay muddaan qaylinayn qaarkood waxay aaminsan yihiin waxay ayagu xaq u lahaayeen inuu madoobo siinayo oo uga abaal sheeganay dadka ducafada aan la hadlayaa inaan garaadkoodii korin waxaan rabaa marka inaan xikmad aan iskuulkii waagi aan iskuulka dhigan jiray yaraa ku dhigtay baan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed la wadaaga muddan waa ka hadlay saddex dibi oo meel barwaaqo a joogo oo buurbuuran oo aad roob inta u da-ay barwaaqaystay ayaa libaax gaajaysan u yimid markaasu wuxuu ku yidhi nyaho inala saaxiibaan rabaa in la noolaado in la qaraabto oo isweheshanno oon cadowga habardugaan iska weheshanne ka warrama waa diyaar bay ku yidhaahdeen waa raacayo marki dambe wuxuu u yeertay dibigii casaa midna waa cad yahay midna waa madow yahay midna waa gududan yahay kii madoobaa iyo kii cadaa casaaba u yeerto wuxuu ku yidhi kaalaya war niyo bahalkaas annaga difaac baan ku jirnaa habeenkii habardugaagoo dhan baa nagu soo weeraneyso dibigaa cas aan isdhaafino waa yahayd cun waa la cunay kii gaduudnaa madooba u yeero wuxuu inanka gaduudna shanqart daayadiisa waa nagu soo raacaya aniga adaa isku fiicane aan kana iska cunno kii gaduudnaa buu cunay markuu kii gaduudnaa laystay ayuu kii madooba saa ugusoo jeestay markaasu wuxuu yidhi akaltu yowman akalu thawru labyad waxaa lay cunay maalintii dibiga caddaan la cunay waxaan ogol leeyahay dadkan iyagoo masaakiin ah dalkan se ku qabsanaa seen kenya rabitaankeedii u gaarsiinaa seen dalkan ula wareegnaa saa layidhi horta kow dadkii dhaqanka ahaa ee degaanka u dhashay ee soomaaliyeed qabiilkii doonaanba ha ahaadee ma ogolaanaya mustacmarad kenya inay dhulka soomaaliya qaadato horta dadka aan ka soo urursanno wax magaradka dadka liitaha aan soo urursanno dadka dhintay aan dadkoodana qiimo ka lahayn dhulkana qiimaha u lahayn aan urursanno markaasaa maryahan waxaa laga xushay faratag indhakurey hebelow mms waxaasoo dhan baa laga xushay sheekaal waxaa laga xushay luga dheere iyo walaqayrhu gaaljecel cabdi baalley ebelow biimaar sidoo kale raxweyn waa la aruursaday ogaadeen lamaba juuqina waa ku haysanaa baa layidhi markaasaa ciidamanayo booliis ah arbaab batala onelof meel walba laga soo tuuray markaasaa dhulkii lagu habsaday markaasaa waxaa lagu yiri kuwa mareexaan iska ilaaliya waa dhaqankii tigreega waaye kadangag haddii marku dhahan bis wey iska ilaali bareyraan isku cidma tihiin waxa waya isku cidma tihiin lakin midugu ku yimid oo adiga xaggeed ka timid soo garbaad ka timid ugaaskooshin baa tahay garbaad ka timid ree cabdilla tahay qabridaaraad ka timid war hebel baa tahay xagga ma dhahayaan ma yaqaanaan cawaan markay yihin ilaa qadadaa maalinta ah unbay sharafkoodii iyo karaamadoodii dhaafsadeen war loor sokor ah heer marki dambo dadkii dhimanaya ee ku dhimanaya gobolka gedo jubada hoose maga xagga iska dhige loor sokora in loo geeyaa la diiday waxaad arkaysa in raabigii dhimanayo dhahay waxay maanta jubbaland ka farin laadahay xildhibaan kasoo jeedo gobolka galgaduud ee ina goonjeex war adigu xaggee ka timid ina goonjeexaba soomaaliya dhulkaa iskale adigu etoobiyaana ta xaggee ka timid ma dhahayaan waxaad arkaysan anig koobid abtigay dad anig nin rag iska reebe waxaa sargaas dhiyaado kisbaayo jooga axmed madow xildhibaan baa u ahaa dhahay cabdi shiraa wuxuu keenay loor raashin mucaawamo ah abaar iyo roob dad meesha ku dhacay reemadug weeye ha waa lusoo fariistay laa xawla walaa quwata ilaa billah war xaggeed joogtaa war garbaad joogtaa war waxaad joogtaa buulo amaadin baad joogtaa war waxaad joogtaa meesha liya waxayd qoraxay baad joogtaa war waxaad joogtaa solojiif iyo garab waa dhex taagantaa imaanka allaha kaa qaade intaa ma garanayaan marka waxaan leenahay wakaas madoobe waka ina fara weyne ku qanac darwiish ku qanac doqoray intaan kaasoo gaaray dadka deegaanka waxaan leenahay war waa laydin qabsada isdifaaca wasalaamu calaykum waraxmat